di ruang Abbas biogi senin di tiarak ni Abbas sama hadi ni kusukri ni biogi adnishan tiarak ni derek ni malam tang zaid sen hadir masih kusukoi nak kubat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilwan Abbas Ibrahim. Ani way nebeton mungkin usah kami situ shway. Aman harus mahu kuri jiwine. Ani istajuh ni Abbas Muhammad Abbas Muhammad. Mak uga dasi ina wih kuri jiwine insya Allah. Wixii kala dheerad aan ku leeyahay insha Allah ku sugan waxaan markaa u mahadcelinayaa ergeyda 98 ku koobnayd kuwa ay doortay iyo kuwa ay dooranba aad bay u mahadsan yihiin waxa maanta ku waramaynaa wax qabadka Xilwaan Abbas Ali Ibrahim tan iyo markii uu sulun dooraday inuu usoo fadheedo kuraaska beelaha Shambarakleen golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kaas oo usul lambarje ay hop boqol tuman iku Xilwaan Abbas Ali Ibrahim iyo maylun doorada xilka xilwaannimada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xiligaas oo jiraayti dad barakacyaal ayan oo kusoo barakeen deegaanada hooseedan degmada Jilib gaar ahaan Guduuday Muwaarig Mareri Kalanj Shangar iyo Jaale Joogso dadkaasi oo badan iyo ahaayeen ilmi iyo aadiyo oo wal hungur ayna wadadayn Xilwaan Abbas iyo isla markiiba may inka deeqay barakacyaasha lacag cadadiyo diirasa $200 oo soo dhaweyn ata muddo gaaban kadib iyo Xilwaan Abbas Ali Ibrahim oo wehel suduuy marwo xilwaane ama wasiir Maryan Awes Jama waxaa deeq raashin siina $200 Xilwaan Abbas oo walqabadyo sii wadada usugu xamar ruug iyo bac minimumka la saaradaw uu kusoo deeqi dadka kusoo barakeen tuulooyinka hooseedasa degmada Jamam oo Nkureyte Jiwey Malayni Sanguuni Muuse Xaaji iyo Araara oo dad yeer ruugan duleedka deegaanka Buulo Guduud ayna wakiil lanka dhigay ina bacyaalka minimo la saarada uu isu diirsiyo dadka barakacyaalka oo Buulo Guduud ku sugan Maxamed Faarax intaas kadib dadkii aanu soo sheegan waxqabadka Xilwaan Abbas qof walbo gooni iyo ankaseedo gali dhammaan intii seeti Xilwaan Abbas Ali Ibrahim wal diiriyooy mukusoo naqana qof walbo oo ku kooyo mininkii ambiska dhinaca Xilwaanka haddii aad walku wareysato xaaladii uu soo ilaaso kulmi may sheegay inaa usu wixii usu inseedi ama dantii usu kulahay Xilwaanka Lunsun Mil Mari inta dambeyntii hadda walqabadka Xilwaan Abbas Ali Ibrahim iyo May Maroye heer usu kaleentis iska helgamo inaa iskuul ilmaha yaryarka ah oo waalidiintii uu awoolayn inaa waxbarashada ka dhiiban iskuul bilaash ka dhigdaayan umfuro may kaloo jire oo ka mid ayaa walqabadka Xilwaan Abbas Ali Ibrahim inaa usu jeey intaasi neef oo geel ah xeryaasha ciidamada qeybo kala gedisiyan weli faanoola farma ku godanto nin laga jiifidi in jiifito daawadyaal intaasi may ahaayena intii yara oo ku ogaay waxqabadka Xilwaan Abbas Ali Ibrahim muddadii uu sulun doorade xilka xilwaannimo ee kuraaska beelaha Shambarakleen baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wariye Yuusuf Dabyamba telefishinka caalamiga Native Somali TV magaalada Kismaayo